اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونهجر من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولا الله يا المساجد كينا صلاح الدين إسلاميك سنتر وحا شرا bishii ramadaan ee barakeysnayd ayaan ku jirnaa masaajidkiina. sidaa wadaa ugtiin walaalayaal wuu xidhan yahay. wuxuu xidhnaa masaajidku markaa iminka sanad ilaa intaas laba sannadood, iminka sanad iyo ziyaado taqriiban waa xidhan yahay. masaajidku wuxuu ku joogay oo uu maaragtay ku taagnaa yacnii dadka muslimiintii inay caawiyaan, waa markas islaamiya, meel kale waxba kama soo galaan. masaajidku khidmado badan iyo shaqooyin badan ayuu dadka muslimiinta u qabtaa. halkan waa halkii raggu ku tukanayeen, dusha sare dumarkii baa ku tukada, halkii meydka lagu meydhayay baynu leenahay, oo janaasadii baynu leenahay, ciyaarku halkay ku ciyaarayeen baynu leenahay, iskuulkii baynu leenahay, waxaynu leenahay xafiisyadii dadka loogu sameynayay maarata qur-aanka marka lagu akhriyayo iyo laysugu meherinayo iyo waa khidmadihii iyo shaqadii dadka muslimka ah oo dhan buu qaban jiray. markaas wixii oo dhan salaadii waad ogtiino masaajidku xidhan yahay. markaa waxaan u baahannahay masaajidkii walaalayaal inaynu caawino, waa bayd ilaahay inaynu caawino oo aynu maaragtay ka qayb galno caawintiisa ayaa walaalayaal daruuriya. marka allahu subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waanfiquu mima razaqnaakum, bixiya baa ilaahay leeyahay waxaan idin siinay. in qofka bini aadamkii uu infaaq fii sabiili illaahi uu ku bixiyaa waa meelihii ugu khayrka badnaa, waa meelihii fii sabiili illaahiga ahaa, waa bayd ilaahay. waxa weeyaan khidmadihii iyo khayrka oo dhan baa lagu qabtaa. marka walaalayaal, inaynu masaajidka iyo khidmadiisa ka qayb galno ayaan walaalayaal idinku boorinayaa nafteyda iyo naftiinaba. masaajidka wax allaaliya wixii khidmad uu u baahnaa iyo uu shaqo qaban jiray oo dhan way wada istaageen. masaajidka waxba markaa dakhli ma leh. dadka muslimiinta ee tukada xataa sadaqada bixin jireen ee jimcayaasha iyo iidaha iyo ramadaanta barakaadkeedii la ururin jiray wixii waxba ma jiraa. marka insha allahu inaynu ka qayb galno walaalayaal. waxaa kaloo jira habeenka 7:20-ka masaajidka 7 qof baan ku tukanaa taraawiixdii, walisidii baan ugu tukanaa. marka waxaynu khatimaynaa qur-aanka habeenka 7:20-ka haddii ilaahay idhaahdo ayaynu khatimaynaa qur-aanka. qur-aankaas khatinkiisa waxaa la sameynayaa online ayaa la sameynayaa, zoomka ayaa qofku soo gelayaa, websiteka markaa masaajidka inuu qofku la xidhiidho oo websiteka ogaado. websitekaasaa lasoo dhigayaa linkiga marka websiteka salaheddin islamic center, in markaa websiteka uu qofku kasoo qaato habeenka 7:20-ka salaada cishaa kadib 10-ka oo buuraa wixii 10-ka ka dambeeya ayaynu salaadii khatmadii iyo ducadii samaynaynaa, waqtigii fadliga badnaa ee khayrka badnaa, inaynu kasoo qayb galno oo aynu markaa ka daawano oo aynu waxa weeye lacagtii baa la yaboohinayaa, fundraising baa la samaynayaa, marka fundraisingkiina ka qayb galno. iminkana wixii la awoodayo inuu qofku uu masaajidka ku sadaqaysto, sida ugu sadaqaysanayana waxa weeyaan inuu yimaado gelinka hore oo dhan, maamulku wuu joogaa, ciddii masaajidka ka mas-uulka ahayd gelinka hore oo dhan way joogaan, salaadaha waa lagu tukadaa 11 qof. marka qofkii joogun baa loogu dhiibayaa sadaqada gacanta loogaga dhiibayaa. sidoo kale websiteka wuxuu leeyahay meel ay ku qoran tahay donation, yacni inaad sadaqada bixiso. sidoo kale qofku hadduu masaajidka soo galo sanduuqyadiisu ku ridi karaa, siyaabo badan baa loogu sadaqaysan karaa. marka insha allahu yaan la ilaawin sadaqada masaajidka. baraka allahu fiikum.
مساجد خوف المغوية وحنقبان شرني حتى زكاة الفطر وضد كانوا أفرسين شري لا شري وصنة والباء ماركتي لول لقيبين شري وعنتو لقيبين شري رياره لسين شري رمضان بلو وذا الأدمات كذا عنتو حتى ضد كان لأفرسين شري إفطار الصائم أيات شري ويحيو دلو يستاقل مركا إن شاء الله حال لقى قيب الله جزاكم الله خيرا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهينا خيرك حين وفتيو وفكستو محسنة ووحبحينا إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك الله قدره قفك عدك حمو سريسو إلهي سبحانه وتعالى الله شافيو إلهي قف والبا هلكو كلباتي سيهي مراد كيسا ومعصيرها إلهي هو فدوديو إلهي سبحانه وتعالى بشهر رمضان كوي نارت اللقح ريي وعمل كود الله أقبلي الله ينقلبه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله خيرا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت.